kusoo dhawaada warkaabiinimo macalin sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaas subscribe saarkoon meel ka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo isniin soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah musharax xasan cali kayre oo wacdaro ka dhiga dalkaasi turkiga isla markaasina si weyn loogu soo dhaweeyey taageerayaashii madaxweyne farmaajo ayaa gebi ahaanba garoonka soo buux dhaafiyey ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya musharax madaxweyne xasan cali kayre ayaa gaaray waddanka turkiga gaar ahaan magaalada istanbul halkaasi oo ay ku soo dhaweeyeen taageerayaashiisii oo waddooyinka isugu soo baxay qaar badan isla markaasina la arkaya taageerada madaxweyne farmaajo qaarkood oo halkaasi joogo soo dhaweynta kayre ayaa ka dhigan mid muujisay sida looga taageersan yahay waddanka turkiga oo ay degan yihiin soomaali aad u fara badan isla markaasina siyaasiyiin badan ay degan yihiin xasan cali kayre ayaa u gaaray magaalada istanbul shir uu halkaasi kula yeelanayo xubnaha ka tirsan wasiirada xukuumaddiisii hore kuwaas oo qayb ka ah ololihiisa doorashada madaxweyne 2021-ka doorashada madaxweynaha ee 2021-ka waxaa la qiyaasayaa inay noqon doonto mid dhaqaale fara badan ku baxda oo badankooda ka imaan doona khaliijka gaar ahaan qatar imaaraadka oo la rumaysan yahay in loolanka ugu weyn ee dhexmari doonaan labadaasi dal isla markaasina musharaxiinta ay ku fangarayn doonaan qarash aad u fara badan waxaa intaasi soo kaabi doona dalalka dariska ah oo iyana dano badan ka dhex arkay doorashada soo socota lana filayo inay u gacan laabnaan doonin isla markaasina ay taageeri doonaan musharax si kastaba ha ahaatee waddanka dariska ah ee kenya ayaa aad u naceb madaxweyne farmaajo isla markaasina laf dhuunkusha ku noqday hase ahaatee waxa ay taageersan yihiin qofkii u fududayn doona arrimahooda siiba ay ugu weyn tahay arrimaha badda dhinaca kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee soomaaliya oo ka degay harkaysa kadib cafis uu u fidiyey muuse biixi cabdi ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee soomaaliya maxamed cumar carte qaalib ayaa gaaray magaalada hargeysa ee xarunta maamulka somalilan halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey maxamed cumar carte ayaa waxaa garoonka dayuuradaha cigaal ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan somalilan siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah eheladiisa oo ay muddo dheer ugu dambaysay wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore oo iska casilay kursigii xildhibaannimada ee baarlamaanka soomaaliya una ka tanaasulay fikirkii ahaa soomaali weyn madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa soo saaray booqashada ka hor qoraal uu cafis ugu fidiyey maxamed cumar carte kadib xiriir dhex maray taasoo suuragelisay inuu ku laabto hargeysa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee soomaaliya maxamed cumar carte qaalib oo muddo dheer ku sugnaa muqdisho ayaa la sheegayaa inay arrintani ku qasabtay aabbihii cumar carte qaalib oo ku xanuunsanaya magaalada hargeysa kaasoo muddo sannado ah oo aysan arkin si kastaba ha ahaatee somalilan ayaa ku xukuntay inuu ninkaasi iska casilo xilka xildhibaannimada asigoo shacab ahna uu ka soo dega magaalada hargeysa si kastaba ha ahaatee sidii ayuu sameeyey warqad ayuu qoray inuu iska casilay xilka xildhibaannimo oo awalba gabaabsi ahaa isla markaasina wax yar oo ka harsanaa si uu aabbihiis u soo arko isla hargeysa ayaana ku jirnaahay dhinaca kale maxkamadda hargeysa oo xukun ku riday bilaal bulshaawi wiil tiktok gacanka ahaa ee soomaaliyeed oo reer muqdisho ahaa maxkamadda magaalada hargeysa ayaa xukuntay in la musaafiriyo wiil caanka ahaa baraha bulshada oo muddo ku dhow 2 bilood ahay halkaasi ugu xirnaa xabsi la xiriira muuqaal uu duubay maxkamadda waxay maanta bilaal ku riday xukun ah in muddo 48 saacadooda uga baxo deegaanada somalilan waxaana laga soo musaafurin doonaa magaalada hargeysa iyadoo lagu celin doono magaalada muqdisho bilaal bulshaawi wuxuu ku eedeysanaa inuu u gafay somalilan kadib markii uu maqaaxi ku taala magaalada hargeysa ka dalbaday shaah lagu sameeyey midabka calanka soomaaliyeed dhowaan ayay ahayd markii gabar ka tirsaneyd bulshada somalilan ay maamulka somalilan ka codsatay in la sii daayo iyadoo la joogo xafladda ay lagu abaalmarinayo axmed maxamed xasan axmed dheere oo ahaa duuliyihii sanadkii 1988 iska diiday inuu duqeeyo gobollada waqooyi ee soomaaliya codsigaasi kadib ayuu wasiirka arrimaha gudaha maamulka somalilan maxamed kaahin axmed ballan qaaday in la sii deyn doono wiilka xiran waxaana maanta lagu maxkamadeeyey magaalada hargeysa bilaal bulshaawi waxaa saacadaha soo socda la filayaa in lagu soo celiyo magaalada muqdisho oo ay ehelkiisa ku nool yihiin isla markaasina uu deegaan ahaan ka soo jeedo magaalada muqdisho xog xasaasiya wasiirkii hore warfaafinta maareeya oo eedeen iyo digniin culus usoo jeediyey ra-iisul wasaare roble isla markaasina kaga digay in arrimahani soo socda uusan fargashanin wasiirkii hore warfaafinta soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeya ayaa qoraal uu soo saaray ugu digay ra-iisul wasaare roble una sheegay in xukuumaddiisa ay faraha kala baxdo arrimaha xildhibaanada waqooyi ee somalilan isla markaasina laga soo xulayo magaalada muqdisho maareeya ayaa marka hore qoraalkani ku shaaciyey in shalay kulan looga tashanayay arrimaha doorashada kuraasta gobollada waqooyi ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta reer somalilan
waxa uu yiri galabta waxaan ka qayb galay kulan gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi kula tashanayay wasiirro xildhibaano siyaasiyiin hore daneeyayaal siyaasadeed oo cusub iyo qaar ka mid ah madaxda dhaqameedka ka soo jeeda Soomaaliland tashigaasi oo la xiriira xulista guddiyada doorashooyinka ee Soomaaliland ayuu yiri wasiirkii hore maareeye qoraalka wasiir maareeye ayaa intaasi ku saray muddadii kulanku socday qaar ka mid ah dadkii wada tashiga joogay ayaa sheegay in ay arkeen wasiirro ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Roble iyo xoghayayaal ka socda xafiisyada madaxda qaranka oo kala socda oo mid walba liis wato oo leeyahay waxaan qorayaa guddiyada doorashooyinka Soomaaliland arrintaasi arrin wanaagsan ma aan faraha kala baxan annaga iyo Cabdi Xaashi iyo dadka xagga ka soo jeeda ayay u taalaa shirku wuxuu ka codsaday ra'iisul wasaare Roble in aanay xukuumaddiisu u malayn in doorashada Soomaaliland tahay kooto baylah ah oo ay iyadu maamusho waa in ay isu aragtaa xukuumaddii qaranka oo doorashada Soomaaliland u jirta in ay u jirtaan tan maamul goboleedyada kale ee ay ka sugayso in ay soo gudbiyaan xubnaha ayuu maareeye ku yiri war saxaafadeedkani waxa uu sheegay intii shirku socday in la isla gartay maadaama la qaatay habraaci doorashada ee 2016-kii ee gudoomiye Jawaari uu xil saarnaa in uu magacaabo guddiyada doorashooyinka ee kuraasta Soomaaliland in hadda loo baahan yahay qof qaata mid lamid ah doorkii gudoomiye Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari oo kale maanta waxaa shaqadaasi iskale gudoomiye Cabdi Xaashi oo booskiisa ku jira ugu sarreeya uguna da'da weyn xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliland xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa qoraalkiisa ku soo gabagabeeyay gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa dadkii dejiyay oo sheegay in ay taladooda xor u noqon doonaan oo u tagi doono madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha liis aanay ka tashan oo isagu gudbiyay mooye mid kalena aanu socon doonin ayuu yiri Cabdi Xaashi si kastaba ha ahaatee wasiir Xayir iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliland ayaa digniin culus hawada u soo mariyay ama warqad u soo diray ra'iisul wasaare Roble madaxweyne farmaajo isla markaasina sheegay in ay arrimahaasi faraha kala baxaan oo ayaga ismaamulayaan sidii maamul goboleedyada oo kale markii ay soo gudbiyaan oo soo gudbi doona Cabdi Xaashi waa gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhinaca kale maamul goboleedkii u dambeeyey oo shaaciyay xubnaha ku matalaya guddiyada doorashooyinka qaranka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa noqotay maamulkii u dambeeyey ee ku dhawaaqa liiska xubnaha ku matalaya guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed dalka madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo soo saaray wareegto ayaa ku magacaabay liis afar xubnood oo Hirshabeelle ku matalaya doorashada soo socota ee 2020-2021-ka Cabdi Naasir Maxamed Guuleed iyo Maxamed Maxamuud Cadow ayaa Hirshabeelle ku matalaya guddiga doorashooyinka ee heer federaal sidoo kale Farxiye Maxamed Guuleed iyo Liibaan Cusmaan Nuur ayuu Waare u xushay inay Hirshabeelle ku matalaan guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal Hirshabeelle ayaa sidaa ku noqotay maamul goboleedkii u dambeeyey ee ku dhawaaqay liiska xubnaha ku matalaya guddiyada ka shaqeynaya doorashada soo socota 2020-2021-ka maamulada Koonfur Galbeed Jubbaland Puntland iyo Galmudug ayaa horey u shaaciyay liiska xubnaha ku matalaya guddigaasi saacadaha soo socda ayaa sidoo kale la filayaa in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu soo saaro wareegto uu ku shaacinayo labadaasi guddi oo ay ku midaysan yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka si kastaba Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha iyada oo shalay la ansixiyay xukuumaddii hirgelin lahayd doorashooyinka qaranka